iyada uu soo labakacleeyey xanuunka safmarka ah ee COVID 19 ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu agab caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay wax ugu qaban doonto isbitaalka la dhigayo dadka uu soo ritay xanuunka corona. Agabkan ayaa loogu talagalay in la geeyo cisbitaalka Martini ee caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaasi oo la dhigay bukaano uu soo ritay coronavirus. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhammaan hay'adaha dowladda ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha loogu wacyigelinayo shacabka ee ah ka hortagga coronavirus. Inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale ee ka howlgala gobolka Banaadir inay qayb muuqata ay ka qaataan ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada ee lagu wacyigelinayo sidii bulshadu ay uga hortegi lahayd ama ay uga taxadiri lahayd cudurkan coronavirus. Coronavirus waa cudur khatar ah, dilaa ah, muddadii uu bilowday ilaa haddana adduunka oo dhan fara ba'an ku haya, si laba kaclaynana ugu soo noqday dalkeen. Kiisaska ugu badan waxaa laga helaa magaalada Muqdisho, oo halkan ayaa la keenaa dad badan oo xaaladoodu caafimaad ay aad u liidato. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego qofka dareema xanuun inuu toos u abbaaro xilligan hadda lagu jiro goobaha baaritaanka oo si gaar ah loogu baaro. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu mahadcelisay shaqaalaha cusbitaalka sida ay dadaalada ugu jiraan ka hortagga COVID-19. Si qaas inaan idinku mahadceliyo shaqaalaha guud ahaan, waxaad haysaan shaqo aad u culus oo Ilaahay adir idinka siin doono. Waxaad soo jeedaan 24 saac ka badan mararka qaarkood, waxaad naga mudantihiin ammaan iyo sharaf iyo kaalmo intii tabarteenna. Waana sababta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo dhan saaka inta u taagan yahay inay idin mahadceliyaan, garabkiinna inay taagan yihiin inay idin tusaan, iyo wax allaala wixii ay idinku kaalmayn karaan si ummadiinna aad yacni adeeg hufan a u siisaan. Waxaan rabaa hadal gaaban maadaama ay waqti badan idinka go'in shaqo badan la leeyahay inaan hadalkayga soo gaabiyo mahadcelinta. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.